لباتن سنو هدي هل مالين كدر سنتو وايغا فرانتا هدي إيه لباتن سنو كسوك عن إمادنا وايغا فرانتا يعني وارين فجعة سأسوغ آدي سوى عدد وحو أركا قرقيو قرح بادن سي قرح بادن لو دياري وهذا قرح دا آيا بيسي أنا إسلانتي وحي بسوغيسا أضاي جي بيسوغيسا آدي آد لو دياري إسلانتي سي قرح بادن قرقيو سي قرح بادن لو شرحاي شمعي إي وحيابا هاس لو شرحاي بو يمت ويل لبا تنجرا إردكا سوى قلي أساقو حو تاقيا داقدي وحو دمعي إنو توكتو ويلكي taladii odagii buu soo xasuustay 25 jeer tiri ilaan saddexdi tilmaam loo sheegay laba kamid uu soo maray ninkaan hal kamid uu ognayd kadib tiradii buu tiriski buu bilaabay ilaa uu ka gaaro 25 tiro markii uu tiriski dhameeyay baa wiilku wuxuu yiri hooyo waxaan ku soo qabtaa yaani waa wiilkii asaga uu dhalay ilaa 25 sano uu maqnaa ninkaan waa wiil qaangaar uu noqday wiil 25 jira aad iyo aad marka wiilkii hooyo markuu yiri wuxuu ogaaday inuu wiilkiisa yahay sheekadani waxay u dhaxeysaa nin iyo xaaskiisa waa nin iyo xaaskiisa waxay ku noolaayeen magaalo kadib ninkii waxa uu doorbiday inuu shaqo aado si guriga dabcan shaqo la'aan lama joogi karay xaaskiisa buu wuxuu yiri xaaskiigii waxaan doonayaa inaan shaqo aado waxayna haystaan wiil yar oo 2 sano jir ah marka wuxuu yiri waxaan rabaa inaan shaqo aado xaaskaygi shardi uu ku xiray shaqada markuu aadayo waxa uu yiri 20 sano soo maqnaanaya waa 20 sano haddama 2 sano iyo 1 sano iyo 5 sano iyo aadi aad aadi aad wuxuu yiri 20 sano soo maqnaanaya 20 sano hadday hal maalin ku darsanto waa iga furanta hadday 20 sano kasoo aan imaadana waa iga furanta yacni waa arin fajaca saa isugu aadi suwa adagta wax badan dhibaatooyin badan baa ku qabsan kara wixii waa qadar ka hor baa dhiman kartaa yacni qadarta meel kuusoo joogto ma ogid waxbaa kugu dhici karo safarkii waa ku daahi kartaa dib baa u dhici kartaa waagi horena safaradu dee socod bay ahaayeen dadku ma ahayn waxyaabaha hadda waxaa la gaaray casri horumaro saaka waxaa laga yaabaa inaad muqdisho ka quraacatid caawana aad ka cashiisa gobollada dalka mid kamida marka ninkan wuxuu yiri 20 sano soo maqnaanaya way ka aqbashay xaaskiisa wuxuu tiri waa yahay wuu baxay si uu shaqo u raadinayay magaalaba magaalo ay ugu soo dhiibaysay magaalaba magaalo ugu soo dhiibaysay ugu dambeyn waxa uu yimid magaalo beero laga dhaqdo oo laga tabcado oo dad beeraley ay degan yihiin oo beero iyo barwaaqo ay ka jirto wiil dhalinyaraa meel joogu u yimid kadib wiilkiiba wuxuu weydiiyey meel uu ka shaqeeyo yacni uu shaqo u aado wuxuu yiri soo bax buu yiri oday meeshaan oo beeraleyo iska qani baan kuu geynayaa odagii baa loo geeyey beeraleyga ahaa ninkii shaqada sidii buu ku siiyey beertii buu tabcay haa inuu ka shaqeeyo oo meeshii uu sanadadii uu kasoo baxa mooye sanadada u dhiman xaaskiisa uu ballanta lasoo galay inuu meesha ku shaqeysto faamiligiisa saas ku aado kadib ninkii wuu shaqeeyey wuu shaqeeyey wuxuu sanad isku dhiibaba waqtigu wuu soconayaa ilaan hadda sanad waa hadda haddana waa si kama waqtigu u isdhaafaayo wuxuu sanadba sanad u dhiibo barwaaqo iyo baraaro uu ku jiro sanad abaara uu galo beertii buu intaas ka shaqeynayay waxaa la gaaray waqtigii ballanta ee la aadi lahaa waxa uu yiri ninka beerta u taga wuxuu yiri anigu aniga safar baanaha xaaskaygii baana u socdaa beertaadii inaan kugu wareejiyo mas-uuliyaddeeda anigana xaaskayga aada ninkii beerelahaga ahaa wuu toogay oo beerta iska lahaa wuxuu yiri niyo beertan aday ku baratay intaasoo sanaana ii shaqaysaa waa ii xanaanaysaa wax walbana yacnii waad u samaysay beertiida si ay beeraha kale asaageed u dhaaftay inaa ila joogtaan jeclaan lahaa ninkii waa uu diiday wuxuu yiri ma samayn karo xaaskaygii baa ballan ka qaaday ballantaas haddii aan ka baxana nin kalaa guursanaya xaaskayga oo yacni waa iga furantaa oo waqtigii aaniga ballanta ku haddaan maalin ku darsado waayuu yiri odagii wuu iska fasaxay waxa uu siiyey miro fara badan oo beertii kasoo go-ay iyo 3 shilin waagi hore shilimaan dahabaa la isticmaali jiray dabcan lacagahan caadiga oo EVC iyo horumarka ma jirin wuxuu siiyey 3 bir oo 3 shilin oo dahaba wuxuu yiri orod wadada sii mar waa uu soo baxay
wadadiisu u socday waxa ka hor yimid oday iyo laba wiil oo dhalinyaro isla socota safarkii isku soo galeen yacni waqtiga wuxuu safarka wadada ku dheereeyay odagii baa qoslay marka odaygu wuxuu yiri muxuu la qoslayaa odagaan yacni wiilasha la socday odagaan wuxuu fahmayaa codka shimbiraha oo shimbirahaas ee cirka socda codkoodu fahmaa waxay isku sheegaan uu yaqaana wax walba yacni waa dadka wax faalfaaliya oo odayaasha kadib wuxuu yiri niyohow arin baan rabaa inaan weydiiye mustaqbalkayga yacni muxuu igaga sheegi karaa ninkan yacni waxyaabaha hadda igu soo socdo in odaygii wax weydiiyo wixii jira waxaase la yiri ninkan markii uu hadlayo lacag la-aan kuma hadlo hal shilin oo dahab baa dhiibaysaa markaa rabto inuu wax kuu sheego shilinki dahab kuu dhiibay odaygii wuu hadlay oo wuxuu yiri bad oo kacsan baad webi kacsan baad arkaysaa hageli safarkiisi ninkan yacni safarkii ku jira waxaa uu yiri webi baad arkaysaa oo kacsan hagelin wuu aamusay odagii muxuu ka wadaa odagii muxuu la aamusay halkaagii shilin baa dhamaadaa la yidhi shilin kaluu ku daray hal erey uu ah hal shilin shilinkii kaluu ku daray waxa uu yiri meel waxaa tegaysaa heehaabee sahaad ama gorgor iyo waxyaabaha markaa tegtid meeshaas markaa aad aragtid waxyaabahaas aad buu yiri barwaaqaa ka helaysaa haddana wuu aamusay aad iyo aad wuxuu yiri wax kalaa ii dhiman yacni aanu maan fahmin uu yiri odaga ilaa hadda waxuu ka hadlaa u kala googoostay shilinka saddexaad ee ugu dambeeyey isaga saddexda shilin ninku u shaqeynaya soo sii buu haddana bixiyey lacagtii miri aad iyo aad markaa sheekada waxay socota ninkii markii saddexaad wuxuu yiri markii aad meel tagto waa inaad 25 jeer tiro ah aad tirisaa 1 2 3 4 5 6 7 8 ku xisaabso 25 jeer wuu aamusa odagi wuuna ka tegay yacni weli wixii muusan fahmin lacagtiina ka wada qaaday wuu ka wada qaatay wuxuu soo socda wuxuu arkay webi kacsan waa siduu odaga u sheegay wuxuu soo xasuustay taladii odaga waayeelka ahaa uu yiri webi kacsan hageli wuu ka istaagay isagoo meel taagana waxaa u yimid farda ordaaya faras farastii markuu u timid farastii buu raacay wax yar markii farastii wada waday uu safarkii kusii socday baa wuxuu arkay haad meel ay ku aruurtay oo yacni ay dul marayso taladii odagii buu soo xasuustay wuxuu yiri haddii aad aragto meel gorgor dul heehaabaya waa inaad ku leexataa meeshii beer bay ahayd beertii buu ku leexday beertii markii uu ku leexday waxa uu arkay saddex nin oo meyd ah oo ayaga isdilay waxaa meesha yaalay jawaano dahab ah oo lacagaha shilimaadka dahabka ah yacni saddexda nin waxay ahaayeen tuugo wax soo dhacay waxay ku heshiin waayeen lacagtii ay soo dhaceen laba ayagaa isdilay midna dhaawic isoo gaaray ma u dhintay kadib wuxuu soo qaatay dahabkii wuu soo baxay iyo qoray waxay wateen tuugadii uu kasoo furtay wuu soo baxay wuxuu yimid gurigiisii wuxuu istaagay meel daaqad ah wuxuu arkay gurigii qurux badan si qurux badan loo diyaariyey hadda quruxda ayaa odagii bay sugeysaa aad iyo aad loo diyaariyey islaantiisi qurux badan gurigiiyo si qurux badan loo sharaxay shumacyo iyo waxyaabahaas lagu sharaxay buu yimid wiil 20 jiraa irida kasoo galay isaga wuxuu taagaya daaqadii wuxuu damcay inuu toogto wiilkii taladii odagii buu soo xasuustay 25 jeer tiri ilan saddexdii tilmaam loo sheegay laba kamida wuu soo maray ninkan hal kamida oo dhimneed kadib tiradii buu tiriskii buu bilaabay ilaa uu ka gaaro 25 tiro markii uu tiriskii dhameeyey baa wiilkii wuxuu yiri hooyo waxaan kuusoo qabtaa yacni waa wiilkii isaga uu dhalay ilaa 20 san uu maqnaa ninkan waa wiil qaangaar uu noqday wiil 20 jira aad iyo aad marka wiilkii hooyo markuu yiri wuxuu ogaaday inuu wiilkiisii yahay odagii gurigii uu soo galay xaaskiisii iyo wiilkiisii dib ugula kulmay sidii buu u marxabeeyey marka
شيء كذا وحين بريسا بشروي هوبسي ما هالبال سيستاهلير يعني نين كان مربوح وتوغن قاري ويلكي السجن علي السجن وهم سيري إن حاس كسنين كلا هيك ستقولي له مركز شيء كذا وحاكله دقدقة إن سنفعنين وحيابها الوقاتو إن بريسا واتصالة يعني إن وح والبقات سمين سؤال كفي جناتا سأذن هدو هذا وش لاين وإنا هرتق أنا لو مقاتو حناقة وحاتشرو ضد بدن وإنت حناقة هرقق أنك قاتا go'aanka adigu laba mid waxa la yiri horay go'aan laga ma qaato adigu faraxsan iyo adigu xaraxsan waa faraxsan tahay waxaad leedahay dabaq kamid Muqdisho aan ku siiyay adigu balid qibla baad qaaday adu wixii waayay war waad farax waad xanaaqsan tahay go'aan baad xanaaq degdeg ku gaartay adigu xalal kale oo badan go'aankaas loo heli kara marka degdeg ku gaartay yaani naftu way degaysa xanaaq uu ka baaya hadhow xalada kan markaa qaadanays ka baa ka qurux badnaa saaba wax lagu xalin lahaa yaani laga yaabo nolol inay ku burburto saamba wax lagu xalin lahaa kan baa wax shalayguna waa xaaraan marka sheekada waxayna baraysaa hubsiima hal geel baa la siista yaani ina wax hubsatid ee sheekada quruxda badnaa waa kaasa bushra hayay dhankaaga maxaad ma haysaa ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagu la wadaag qaybta faalada mahadsani واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها